salaalay ku asxaabta oo aniga ay kala fago maanta waxaan falaagirnaa soo dubno oo magaalada Columbus soo haayo xala saab insha Allah aan soo raaca dhowr meelood ma soo tusaynaa aa azad guriga hadda ka baxaynaa waa baxaynaa insha Allah nala socdo dee hadda waxaan u soconaa meel dhow xalaal biisa kafe oo Soomaali leedahay waana one of the best they have one of the best tea and pizza if you ever come to Columbus you gotta check out best pizza best shah everything they have this whole building Somalis can city palace aniguna aluriyo il lahashadaka lgacalkan wabaadi waayo liyali ayaawali aniguna aluriyo il lahashadaka lgacalkan aniguna aluriyo il lahashadaka lgacalkan wabaadi waayo laban shaayil lay masii adna lagu madidine mutadigu adkaysay armadni dadayun ana libin halila laban shaayil lay masii okay we're doing shopping ashona eastern town center Columbus Ohio beautiful day what's up guys I'm joining up that meal the old navy man ka adeeganina aniga iyo my cousin oraay la tahmaa hel maya first day gacan meeshan deal fiican baa jiray wa everything waxa waa 50% off so hadata all school wa all school salwa all navy wa all school hadata meeshan imow dhir fiican ka jira everything wa 50% off see price qaymsa actually it's 20% off 40 bucks ora ila hadu ahmad hen this guy 1 hour ajna meeshan wa picky wa ila hadu wax qanciye mu 1 hour nagu rajinaya wax watay 1 hour that's all you got for 1 hour that's crazy man come on bro we gotta go let's check another store
614 Columbus, Ohio, best city in the Midwest. Somali city kala laga soo yaco state kan ay yimaado waa cheap. Somalida ku badan waa weather is nice, even winter time is now too cold. Meshan waa very spread out, waxa isku mashquulay malahan. There's a lot of opportunities. So Columbus, Ohio waa magaalo haddana waxay ku fiican tahay traveling. If you want to be truck driver, there's so many truck jobs are here. Somali owned companies. And this is our driver, he's been here long time. Columbus, Ohio, wax yar ka sii warbixin yar ka sii oo kooban brief introduction. One thing that ka dhila ugu soo gura. Adeela, wa miskin koris. Aye. Aye. What else? Opportunities, cover opportunity. I think. Well, it's clear. Okay, Asha Allah.